قولها وزيرها ذا يا إسكو شاندين حوجن لغو سمين ربا وزيرك قال شاندي قعدو قادر جامع نور وزير تيك توك أما ماذا ايا فران أيها عبد شبذا لجكود بيجي سيدوك لا وحوقلاف حوجن كلا دحيا تليها حوجة ذلك الجنرال إبراهيم شيخ محدين سلام أي درتي سؤدنا ما ذين عيد مبذا وكثر سن حوجة ذلك أيها حلك لجك قاد الذونا حسن شيخ محمود ايانا أمري إن رئيس الوزاري وزير تيك توك yaa loo magacaabayaa wasiirka gaashaandhigga qaranka oo lagu beddelayo wasiir tigtok xasan sheikh iyo xamse ma ku saxsan yihiin in ay isku shaandhayn ku sameeyaan wasiirada qaar ayaa laysku beddeli doonaa qaar ayaa xilka weyn doono xasan sheikh ayaa amray in xilka laga qaado wasiir tigtok oo kaladaadkiisii bateen sidoo kale ciidamo badan ay dartiisa ugu dhinteen coos weyne iyo galcad wasiirka gaashaandhigga dhaliilaha loo jeediyey intaasi kuma eka waxaa kaloo horay loogu jeediyey inuusan la macaamilin saraakiisha qaranka iyo howlgallada socda wuxuuna la macaamilaa kabtannada yaryar isagoo amaro khaldan siiya sidoo kale waxaa horay loo sheegay inuu lacago kumannaan dollar ah siiyey saraakiil iyo ciidamo iyadoo aanan la ogayn halka uu lacagtaasi ka keenay iyo ujeedka u ciidankaasi u siiyey islamarkaasina xogo badan ayaa bannaanka laga keenay wasiirka khaladkiisii ayaa batay dagaaladii ka dhacay coosweyn iyo galcad oo lagu dilay taliya ku-xigeenkii danab xasan tuurre oo awoodda badnaa inuu bixiyey wasiir tigtok amaradaasi iyo shirqoolkaasi wasiir tigtok sida uu horay u sheegay ekix madaxweyne hirshabelle maxamed cabdi waare oo hadda ah tali e la taliyo sare ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidoo kale weerarkii coosweyne waxaa la sheegay in wasiirka uu ciidanka ku qasbay in ay degaan goobtii lagu xasuuqay islamarkaasina laga furtay hubkii ugu badnaa ee dawladda soomaaliya laga furtay tan iyo intii uu xilka hayay xasan sheikh maxamuud madaxweyne xasan sheikh ayaa horay u sheegay in la xirha saraakiil badan oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan kuwaasi oo eedaymo kala duwan loo haysto isla markaasina maxkamad la soo taagi doono wasiirka gaashaandhigga lama ogaa in tallaabo xasaasi ah laga qaadi doono iyo in kale laakiin xogah waxa ay sheegayaan in xilka keliya laga qaadi doono isku shaandhaynta waxay saamayn doontaa wasiirka amniga gudaha maxamed doodishe iyo sidoo kale isku shaandhaynta waxay salfan doontaa wasiire u dhow madaxweyne xasan sheikh maxamuud islamarkaasina inta badan u nacam layn jiray hase ahaatee aanan marnabo tegin jiidaha hore kuwaasi oo lebiskooda iyo xafiiska iska dhex fadhiya ayagana xilka ayay waayi doonaan haddaba daawadeed sidee u aragtaa in wasiir tigtok ama wasiir madaxaanna furan in xilka laga qaado fariintaada hoos noogu reeb fadlan nala joog oo sheer garay muuqaalkani dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka